assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada somali truck show meel walba adduunka aad ka joogtaan waxaa idin la yaabay wanaagsan hadii habeen ku tahay maalin wanaagsan hadii maalin ku tahay jimco wanaagsan maanta jimco ay ii tahay videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay oo rabaa oo jeclaystay inaan ka hadlo laba makarofan makarofanka koowaad oo ah Rode video mic go waxaa la dhahaa Rode video mic go $99 camal u joogaa markii waa arkeenaa kan cod fiican iyo makarofankan oo markaa Nairobi imaaday Kenya markaa imaaday gatay laakiin iibsaday Kenya marka labada makarofan waxaa rabay inaa ku sameeyo sound test oo codkooda barowey kan codka si fiican u soo gudbinayo cod wanaagsanna in markaas si u badnaado si fiican u isticmaalo marka intaana dartaan makarofanada review-gooda u gudbin waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago waxyaabaha YouTube-ka u isticmaalo oo YouTube-ka ku duubo sida kamerada, laptop-ka iyo software-ka ku idigareeyo marka waxaas dhan waa idii sharaxaya marka dartaan ila arka kamera gear-ka isticmaalo adiga waa wax saas u weyn oo fancy ma aan laakiin waa iska maxaa la budget YouTube waxa lagu duubo budget adiga lacag kaamerooyin waali oo qaaliya iyo laptopsa waaliya ma aan laakiin ila arka idinka mid walba isticmaala xabad xabad ay kugu sharxa laakiin koodi video gaan ila arka kaysan ba laptop ka isticmaalo waxa la HP Omen wa laptop HP oo HP Omen wa computer gaming laptop lagu tala gaming ka iyo video editing ka iyo graphic design ka lagu tala gal laptop awoodiisa aad weyn tahay marka dartaana camera gear ka ila arka okay asxaabta qaaliga ah dartaana waxaa isticmaalaya microphone kirisko inta lagu dhajisto halkaas aan lagu dhajistaa marka hadda codkiisa un baabraweena marka microphone-kan hadda afku soo dhaweysaan waayo codkiisa hadda inta ka jirtid inta hadda geysisaan waayo hadda halkaas geysidna waxaa rajaynaa weli inay maqluusiin wuu dheer yahay microphone zaa'id u dheer oo ilaa meel fog waa la tagi kartaa marka microphone-kan 1500 oo Kenya ka bixi kay marka imaadaya iibsaday haddartaana waa maqloosiin codkiisa videoga qaybtiisa hore kan aan ku isticmaalay waxaa waaye Rode mic video go codkii qaybta hore iyo hadda codka idin soo gudbinaayo yaa cod dheer haddartaan waa maqloosiin sound testiga ku sameynayna codka makarofankan waa maqloosiin ii sheega hadda codkiisa aad iyo aad wanaagsan yahay haddartaana waxaa isticmaalaa makarofanka kale ee Rode video mic go marka yaa cod dheer okay sida arkaysaan haddaba haddana waxaa isticmaalaya Rode video mic go marka labada makarofan yaa cod dheer ma yaa cod fiican oo adiga
soo gudbinaynin, soo gudbinaya cod wanaagsan, yaa cod fiican ii sheega, commentiga hoos iigu soo qora. Marka labada microphone kan fiican, kan koowaad, kan weynka iyo kan yariiska waa tusiyey saa u aragteenba, iyo kan yariiska inta lagu dhejisanaya cod wanaagsan. Ok, asxaabta, hadartaana weli microphone kale ayaa testigareynayaa oo kii yariiska ahay oo $15 joogay, hadartaa codkiisa sidee waaye ii sheega. Sida arkaysaanba codka markaa testigareynayaan waxaa kaleetooda idin tusinayaa app software-ka ku edit garay waa kaas. Waxaa waaye Sony Vegas la dhihi jiray, hadda waxaa gatay kambani la dhaho Magix. Waxaa dartaa la dhahaa Vegas, Vegas-ka isticmaalo Pro 17, kaas ayaa ku edit garaya videoyaasha. Marka dartaana videogeena usoo laaban. Marka laptop-kan waa kana HP Omen waaye, waa gaming laptop iyo graphic design iyo video editing-a loogu talagalay. Awoodiis waaweynta taadi waaye. Maxaa kaleeto intana sida arkaysaan waa i7 generation, waxaa waaye i7 waaye 9th generation waaye. Marka asxaabta ii sheega microphone-ka codkiisa sidee waaye, Vegas Pro ayaa ku dhex jirnaa dartaan, Vegas Pro 17 waaye software-ka ku edit garayo. Ok, asxaabta kamerada isticmaalo waa ujeediin, waa kamera mirrorless ah, mirrorless waaye, DSLR ma ahan mirrorless marka lagu dhahayo, gudaha sensorkeeda ma daboolno oo daba miraayad ma lahan, waa mirrorless, sensorka miraayad ma kasoo horeyso. Marka kaamirada magaceeda waxaa waaye EOS M, Canon EOS M M50, waa kaamirada fiican adiga oo size-keedana aad iyo aad uma weyno. Haddartaana lensiga iigu xiran waxaa waaye waa EFM, lens EFM ah, EFM 22mm, 2F2. Marka lensigan aad iyo aad ayuu u fiican yahay, yacni wuxuu ku fiican yahay low light-ka markii mugdi aa ku jirti meel mugdi wax ku duubeysid oo kale, iyo markii studio aa ku duubeysid, iyo markii adiga banaan ama studio markaa video kale ku duubeysid, waxa aa focus-ka aa saartid unbaa si fiican loo arkaa. Gadaal muxuu ku siinayaa blurry background oo blurry oo qurux. Lensigan kaamerada waxaa la imaaday lens kale. Ok, kaamerada kit lensiga la socday waxaa waaye 15-45mm, waa kit lensiga kaamerada la socday. Marka labadaas lens ayaa isticmaala, iyo kaamerada arkayseen EOS M50, Canon M50. Marka asxaabta aad iyo aad ayaa umaadsantiin videogan, video saas u dheer maahan, salaada khudba ayaa dartaan aadaya oo khudba ayaa soo dukanaya. Marka videogan intaas unbaa ugu talagalay. Marka waa kumaadsantiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show. Haddii aad taqaanid wax oo adiga Nairobi ani madegan, yacni Kenya madegani waa imaaday, haddii aad taqaanid meelo meelo aad jeceshihiin in video kasoo suubiyo ama wax Kenya ku saabsan, yacni wax Nairobi ku saabsan oo video aad kaga sameeyo, oo hadday jiraan inaad jeceshihiin ii sheega, waa idin soo sameynaa videogaas insha allahu. Marka haddii aad jeceshahay wax ra'yi oo haysid oo Kenya video ku saabsan, aad soo sameynaa commentiga hoos kusoo qora. Aad iyo aad ayaa umaadsantiin daawashada daawanaysiin Somali Truck Show, meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay qeyr ayaa idin dhaafay. Maca salaama ilaa kan iyo ilaa videoga dambe. Insha allahu khayr ayaa idin rajaynaya.